السلام عليكم كسو دوادا جنال كينا موهستان جنال مانتا وحان إدين سو قدبين دونا قصو عجيب أو كسابسان سيدي بعد وجهدا دباتوينكا فضلا داكو عصبتها جنال كينا سبسكرايب سار قنبلالكو نفرة مهد سنة beri ayaa waxaa jiray nin beeroola ah. ninkaasi galabtii ayaa wixii uu alaab hayay oo dhan faras uu lahaa ku soo qaadi jiray. maalin ayaa isagoo dariiq socda, faraskiina uu raran yahay oo uu hor socdo, ayaa faraskii si lama filaan ah ugu dhacay ceel dheer oo dariiqa bartankiisa ka qodnaa. ninkii faraska lahaa inuu ka soo saaro ayuu isku dayay, laakiinse nasiib darro waa ay u suurtageli weyday. dabadeedna waxa uu u yeeray dad dariiqa ka agdhawaa si ay u caawiyaan. hase yeeshee iyaguna waa ay ka quusteen in ay faraska badbaadiyaan. quus dabadeed dadkii waxay isla qaateen in ay faraska isla goobta ku aasaan si aanay cid dambe wax ugu noqon oo isaga uun dhibaato ugu ekaato. waxaa la bilaabay in ciidda lagu rogo faraska. maskiinkii faraska ahaa nolol waa ka quustay markii uu arkay ninkii uu u rarnaan jiray oo ciidda ku rogaya. cid u maqan oo uu taageero ka sugayana aysan jirin ayaa uu yaqiinsaday iminka waa isaga iyo xeeladiisa. faraskii markasta oo ciidda dusha lagaga shubo dhabarka ayuu ruuxaa, markaasay ciidda hoostiisa ku daadataa. waxa uu dhabarka ruuxo oo ciidda hoostiisa ku daadataba marba marka ka dambaysa ayaa uu kor u soo kacaa. dabadeedna dadkii faraska aasayay unbaa hal mar ka war helay faraskii oo dibadda u soo baxay. sidaasna mushkiladii, dhibaatadii iyo dhagartiiba ku xalliyay. farasku ma uu quusan, inta uu walbahaaro ma uusan isdhiibin oo dhimasho muusan aqbalin, balse geesinimo iyo falcelin sax ah ayuu sameeyey oo mushkiladihii iyo dhibaatooyinkii ayaa waxa uu ka dhigtay jaranjaro si uu u badbaado. mushkiladda laftigeeda ayuu dhabarka kaga istaagay si uu u guulaysto halkii ay iyadu dhabarka ka fuuli lahayd. haddii uusan mushkiladaasi jiri lahayn oo ciidda lagu harqin lahayn, sidnaba ma aysan u suurta gasheen inuu dibadda u soo baxo. dhibaatada si sax ah uga falceli oo isla iyada ka dhigo mid kuu sahasha dariiqa guusha. weligaa ha isdhiibin.